السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صباح وناسه صباح وناسه مال والبو ادوك اك جوكتي وايدن سلامه فلوقي بدا لا فلوقي بدا وفلوق بدو كسابسن ان شاء الله هدو اله هدمو فلوق بدو كسابسن مكا ايدي دهايو اصحابي كان ملاي واي ملاي غان وحال لها ملاي شمبر شمبر سو اجيا مجدين ملاي شمبر الله كان لكن انا لو بحي دتك واخ كلا وكسايان انا ملاي شمبر مدو حدا بدا اسك سو بخي وحا واي بدو اسك سو ببخو يا ملاي يوش ما اخان كله وحا دارو مفهمي كرو لكن دتك بدي خانو اي خانو خاب كيسا ملعنا اي خاب كيسا لكن شمبر سو اجي مركا فيرسيت مر شمبر هو اجي هاي مرنا وحا واي ركه عمل سو اجي مركا هدو الى ادمو وحا جعلها بد انو كعليو marka idin dhahay marka vlog badda marka idin dhahayo badda waxay leedahay khayraad badan ay leedahay waxay leedahay waxyaabo oo anaga noo roon oo daawo noo ah oo manafacad doa ay leedahay badan anaga aan leenahay ilaahay aan siiye wixii ilaahay isku siiyay ku xamdinay ku shukrinay alxamdulillaah waay marka badan manafaceeda iyo waxeeda dhanbo rabbi subxaanahu wa tacaala anaga nuu manaystay qof bini aadan oo isla markaas naga soo fashig oo faragashi karana ma jiro cid bini aadan oo isusoo day karta ma jirto inay badda bilaa macna iskaga qaadato sababtoo ah waxyaabo badanaa noogu jiro badda marka baddana khaymahaasay leedahay adduunka meel walba aad ka joogtaan soomaaliyay la socda waa ujeediin hadda dad caadi khaatiyaale ah aa badda waxay sameeyeen way gateen way gateen waa dad annaga noo ah waalidiin iyo awowayaal noo ah waaye baddiyay gateen oo annaga aan lahayn macnaha way ka fikiri waayeen mustaqbalka ay leedahay iyo waxa dadka u tarayso ay fahmi waayeen waakina biyaheeda waxaa ku dhaqee dhar biyaheeda wax walbaa ku suubsan kartaa hadduu ilaahay raali ka naqdo wax walbo islamarkaas adiga aad rabto aa ku samaysan kartaa marka vloggan waa vlog aad iyo aad khaali u ah waxaa idinka rabaa inaad la socotaan baddan oo annaga aan leenahay khayraadkeeda iyo munaafacaadka ay leedahay khaali waaye khaali waaye badda baddeena aa ujeediin waa khaali waa ku raaxaysanaa biijkaa gashaa meel walbo marka asxaabee waxaan idin leeyahay ila socda ila socda meeshaasaa ujeediinna waa idin tusi doonaa meeshaan degeddii hore weyneed ee marku waaye degeddii hore weynta marka marka kolley folog inta maku dhammaahaayo waa isla soconaynaa hadduu ilaahay raalli ka noqdo marka asxaabee fologan waxaan inta badan aan ka iloobay waxaan aad iyo aad u salaamaa dhammaan youtuberada soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan waxaan idin leeyahay walaalahay khaaliga ah waxaad badisaan aad badisaan booqashada waddankiina because waxyaabo badanaa ku jiro waxyaabaha badan ku jiro oo annagaas wax noo yahay manaafacaad noo yahay sida baddoo kale saa ujeediin manaafacaad weynay noo tahay marka waxaa idinka cusanaa in aad hadduu ilaahay idmo samaysaan booqasho ood waddankiina kusoo samaysaan markii aad waddanka booqasho kusoo samaysaane bilfadlan raadiya youtuberada kale ee islamarkaas idinkani la saaxiiba ee xamar jooga ha ahina micnaha youtuber yaraa jiro youtuber meeshuu ku noqday youtuber waaye sababtoo ah waa creative waaye waa qof wax abuur ah waa inaa isku daydaa haddii adiga aa caan tahay qofka walaalkaaga in aad maxaali jir at least wax u qabato inaad isku daydaa marka asxaabey intaas waxaan u diraya youtuberada soomaaliyeed ee meel walba adduunka ay ka joogaan ma dhahaayo muu kala bixinaayo kuwa yaririis iyo kuwa waaweyn muu kala bixinaayo waxaan u sheegaa min jumla ahaana waxaa ugu sheegaa micnaha in lays walaalsado walaaltinimada aad iyo aaday khaali u tahay waddankan annagaa leh soomaaliya lahaa soomaaliya iska leh waddankan soomaaliya hadday leedahayn waxaa loo baahan yahay in dadka ay iswalaalsadaan waxayna isu walaalsan karaan inay issoo booqdaan inay is salaamaan inay is arkaan inay sheekaystaan markaasay waxay ay noqonaysaa soomaalinimada ay weynaanaysaa
soomaalnimada weynaanayso, walaaltinimada weynaanayso, wax walba isla markaas loo baahan yahay qof walaalkaaga uu baahan yahay waa la helaa, waa arkaysaa. Marka asxaabey, insha Allah haduu Ilaahay idmo, vlog kana maanta bad uu ku saabsan yahay kheyraadka aan leenahay, badda uu ku saabsan yahay. Baddaan gali doonaa meelaan u socdaa, meeshaan u socdana markii aad tagtiin haduu Ilaahay idmo aad arki doontiin. Haddii lacala wax uu soo galo, maxaa la jiray, mugdimug uu soo galo hawada saasee. Marka iidulqaata insha Allah asxaabta, kolay waa walaalkiina Mahdi Media oo inta badan idinla hadlaayo. Waxaan jeclahay idinkana inaad saas isika daran ila soo heshiin, aad sheer garaysiin si ay u gaarto walaalaheena qaaliga ee islamarkaas annaga maxaa la jiray annaga asxaabta aan nahay, YouTube-ka asxaab aan ku nahay, meel walba social media asxaab aan ku nahay, live ahaana caadi is aragta aana asxaab aan ku nahay. Marka asxaabe insha Allah nala socda kolayto iyo kolay, mar walba dadku waxa way is arkayaan xilligay ahaatabo way is arkayaan. Markay is arkaan waxaa loo baahan yahay in la sheekeysto, wax la isku sheego. Markii wax la isku sheego kadib wax badanaa soo baxay, fikir soo baxay. Sababtu videoga aan usoo duubeyno oo annaga aan soo duubeyno waxaan rabnaa inaan helno fikir badan war waxyaabaha oo ka jiro raali ahaada. Dadaa waxay igu soo codsadeen tuulooyinka inta badan inaan gaaro, laakiin duruuf jira awgooda aan loo gaari karin, duruuf jira awgooda aan loo gaari karin, ma gaari karno. Duruufaha jiro awgooda aan loo gaari karin. Marka asxaabe waxaan idinka codsanaa haddii aad aragtaan inaan gaari waayo tuulooyinka, sababtoo ah mashquula iska jiro. Meesha waxaan usoo baxay dalxiis waaye, dalxiiskan usoo baxay waxaan rabaa waxyaabo badan inaan ka faa'iidaysto. Dad qaar ma jeclo in oo video laga duubo, xataa ma jeclo sababtoo ah waxay ku dhahayaan video marow in laga duubo ama maxaa la jiray sabir in laga qaado marabi ay ku dhahayaan. Marka challengeskaasaa iska jiro, waa dulqaadanaysiin waxyaabaha aad soo cusunaysiin. Ani waa samayn karaa, aan samayn karaa, laakiin qofka aan ku samaynayo, qofka aan ku samaynayo wuxuu yahay marka qof oo isla markaas aan jeclayn in oo maxaa la jiray. insha Allah haduu Ilaahay raali ka noqdo ma badinaya hadalkayga. Marka muhiim waxaa ah in la soo booqdo waddanka. Waddanka wuxuu leeyahay meel booqasho, uu leeyahay meelaha booqashada uu leeyahayna aad ay u qurux badan tahay. Dadka dibadda jooga u sheegaa koloobkan badda waa ujeediin, berigina waa aragteen, waa idin soo tuse bilfadlan. Beeraha iyo qumbaha iyo mooska wax aan leenahay waa aragteen, waa idin tuse videoyaalkii hore. Videogana bad isku saabsan yahay. Asxaabe waxaan leenahay dhul munaafacaad leh, meelaha joogtiin qaboobka badan, dhibka badan, kasoo taga waddankiina imaada, waddankiina maalgashta, waddankiina idin baahan, waddanka idin baahan. Waxaan ku nahay ilmaa lagaa qaatay, waddan dadow waa joogtaa, ilmaa lagaa qaatay, canshuuraa kugu socoto,
waxaa lagu siinayaa ceera lagu siinayaa tilaab ma qaadi kartid oo adi aad leedahay ma qaadi kartid adi dhanba gumeysiga ku jirtaa laakiin soomaali markaa joogtid wax gumeysiga ku jirtid male waxaa tahay qof xurya aad tahay adaa leh waddanka meeshaa rabtida ka maraysaa meeshaa rabtida gale waxaa rabtidaa suubinaysaa waxaa rabtidaa samaynaysaa marka asxaabtu waxaa idinka codsanaa in aad waddanka hadduu ilaahay idmo soo booqataan aa aragtaan waxyaalo wax lagaaga sheekeeyey waxaa karoon wax adi indhahaaga aa ku aragtay annagaa ku nool waa kanaa annagaa ku nool annagaa ku nool annagaa barwaaqi bashbash cambuulaa cunee bariiskaagaa cunee waxaa cunee halaas dhan farinjeer ma ahan wax farinjeer laga soo bixinooyo ma ahan waaye wax badda laga soo bixinooyo malaayaa cunee hilib fareshaa cunee marka dadka oo maskaxda iska yar oo waddanka inay foodo balaayo ka jirto maleeyaan maya waxaas ma jiro waa laisu fahmaa wax walba laisu fahmaa marka asxaabta waxaa idinku soo idin gebagabaynaa dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtiin bliis ala subscribe gare sheer ala dhaho like ala dhaho aad iyo aadaan idin jeclaa saa ii jeceshiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu